بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو ناسين دقيستي الكسو دوادا برنامج كيني حوغا قال ليبين قارا يا ميلتاريقا قد لغو قارا يا قباشي عقون ديبو قراشي قدل نقوشا ذو قدل نقوشا ذو برنامج كيني حوغا قال وحاعدكم مغلي دونتان madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo hoggaamiyaha xisbiyada mucaaradka oo si wadajir ah u taageeray ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhanka kale, gudoomiyaha shirkadda qashinka ee Almis Maxamed Maxamuud Yuusuf ayaa raadiyo Hargeysa uga waramay adeegyada ay bulshada caasimada u qabtaan. Dabcan gunta iyo gabagabada barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan heesta halku dhigeedu yahay inay yahay baxsanii codkii Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc. هيا بلا ما مالمو أقلكو بوكسيا يا برعوين روبليو بنانكو غواروسا هيا بلستحا ولي سوريا وقباقا يا جابوت تيستو عيار كاجابودا يا جابوت تيستو عيار كاجابودا بحسني وان كوبو سيلي ايا ويل بربارو برخذت كوسيا اوغورين عن دي سو قبت مدحوينها تشموريادا سومالا المدنة موسى بيه عبدي ايا مسوريين تا اصحاب تا قرنك ايا تاقير اموشيي ايدا مدى قرنك تشموريادا سومالي لان مدحوينها يوم شرها حزبك ودني ايا شر شرايد او ايكو قبتين مقالة هرقيسة وحا ايكو تاقيرين ايدا مدى قرنك تشموريادا سومالي لان ولا ليال لما شعبك سومالي لان ميري تشوغان قدية دي بدباء وحان كتع سيدين اياه ون اادو وحونا هاي تقال كيش لبت اي خساري وكاري تقال لبضان وستيد بلوت سعودي ومركي اوه الرئيسي عيدك سومالي لان لباتا انتال لكي سوغادو كوه هراد غالده هراكو لنتي ادالك اوه القماعي يكو الشيالي لنتابع الى هاي هاونا حرسوه تشرنا دي فردوسا كورابي ويسكو دينا وكتع سيدين اياه اي قران كوا اي مدحد وكتع سيدين اياه كوه ناوعا يكو نافضا تقاليه هراله القنك الا مانت قرق الدفاعيين واجب قران بكتنا الى هاي عافمات حسيو قرقنا ابارك كليهين واقود داري خلطك اما سيب حد عين قد هير قرانا او بارلمانكا ايو قراه وزيريد اكو مقان وينو درس دونا وحيد عاي مركاسان وربحنتو دا اينو هيرلو ايان كتواب دونا سيب حد عين ويدادكو ادس ويدينيه تقال كالا عاي ايان ابتغا او كان سومالي لاد محالو قدبون شعبك سومالي لاد مركا اوه الرئيسة وحالو قدبون تقال مارين اباتيدسو كو نوتا هاي ان اينان سينين يتشب اما دارين آن توقنين او اه
إن أي دعوي دلال وين يور يبتوين ولا قبقة وحن أشياء شعب السومال عيدا كالسومال لأن إنه عيدا كي هاي إنه سيدي سي هاي لا توي سوى قادي لكن حوقي سي يفكر كي سي يجيسي نمدي سي يدل شعائل كي سي انت وواسدي حد نوها بيساني هاي وواد دقية حد يقال الله إلهات إبقى تعالى دك دك بان وغسو واقصان دورنا وإن وغسو آر قدان دورنا عادو غيسوان تاي إنه لبقى تاسي نغسو قادي تاه warwar kama aha ciidankeena iyo shacabiga toona waxa ka hor dadka u sheegaya waxaan la gudboon madnimo gudaheena ah oo ah marka ay qaranka tahay inaan qaranka meel uga soo jeedo gudaheena tartanku waa xalaal baacisharka lagu tartama siyaasadda lagu tartama nolosha dhan baa tartana laakiin waa tartan ilaashanaya qaranka guud iyo danta guud waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga wadari iyo golaha dhexe iyo fulinta oo shiray iyo Cabdi Qadir oo la socda inay xalayna hadleen labada xisbiga ay halkan nogu badan iyaga oo hawl qaran oo mideysan wada taladeeda shir baan ka soo baxnay aanu boqolkiiba boqol isku afgaranay qaranka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo madnimada gudaha meel walba way jirtaa dhibaato ama xasaradeed dal kasta oo jira maalba dhibaato jirtaa waa waxa madaxda loo sameeystay la xaliyay waa waxa ciidamada loo sameeystay waa waxa booliska loo sameeystay dhibaato iyo umad meel ku noqday jiraan waa laga yaabaa inay jiraan tartan gudaha khilaafyo jira لكن waxaan u waajibaa waxaana inaan u bixiyo si midaysan u koobno shacabiga Soomaaliyeed waxaan uga digayaa cadawga badan ee Soomaaliyeed qarimada subaxaystay wuxuu ino soo gashaday shaar kale oo la yiraahdo media oo iska yeelayo in warbaahintu soo duubo inuu Soomaaliyeed isku diro inuu dhexdeena tafraaq ka sameeyo inuu inaga ina kala shakisiyo taasii waa digniin aan leeyahay qaranku uu dhag u dhigay maanta shacabka Soomaaliyeed oo qarnamada doonaya oo intaas sano soo dagaalamayay oo intaas soo hadiyay oo soo huray oo intaas maalo u soo huray goonimada Soomaaliyeed ee 1906kii dhexdaadka Juun la qaatay waa sidii aragtid halgankeena uu socdaa maalin waxaan dhibaatay raacdeena in la jabin miiso shacabiga Soomaaliyeed taa uu ka adag yahay waxaan leeyahay wararka badan ee tashwiishka ah ee umada ku furan yaan dhag loo dhigin qaranka waa kan hawsha uu ka midaysay إن شاء الله سومال لهذا قرننا هات كستها قد هو قارنا وحرية دي لحي راتك تشور لحي لكي تاقن ومدى قال النوت تنايس يا عيد عيد كوات دور بيس وحي سيف قرن وعي سومالا تيران مروا بنا بدا نخلوا واقنا نابات نابات أهلا وحليو عيد البا لكن عيد سور تاقن تاقرن ماذا سومال لهذا مشريس عيدا يؤمن تاسين ديارنا هاي تاسوات في دوهانا عارم وحنو شاقنا dhibaatada yar sharci cadeynaya dawladda Soomaaliland gargaray inuu qaranka Soomaaliland si soo shaqeynayo oo hay'ad walba iyo ganacsigi qaranku hawshooda maalmeedka inay soconayso inay department kasta haday xisbi tahay haday tahay ganacsi inay hawshii aad u socoto dawlad walba intan leeg maalmo ka dhacdo laakiin propaganda socialku yaanay naga barjeen oo inay garinin waxayna u jeedin taasina way ka digniin caalamkana waxaan u sheegayaa intii aanu nabadda ilaalinay madaqadan hadday tahay badda cas oo dhirarka ugu badan aanu hayno iyo hadday Soomaaliland gudaheeda tahay dalalka deriska inaan awoodayadii nabadgelyada iyo nabaddii aanu haynay ee deriskana aan la wadaagaynay inay halkeedii tahay iyo caalamka loo baqan maayo qaranka Soomaaliland wixii dhacayna waa saxanayna qarankuna midnimo iyo adkaysi buu ka qaadayaa deriskana wuu u sii madoobayaa insha Allah waxaan isugaynaa dhowaan Soomaaliland oo iftiinkeedii iyo midkiisii uma yaabta midaysan dawladnimo siyaasad dhaqaale horumar xoog ka sameeyay ciidamada dhammaan shacabiga Soomaaliland waa salaamaya hoggaanka xisbiga wadani oo yeeshay shir degdeg ah markii arrintan soo baxday markaa hadalkii xisbigu iyo kayga intaas ku dhan yahay laakiin waxaan u cadeynayaa shacabiga Soomaaliland in xisbiga wadani oo ku hadlay magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan hawlaha qaranka iyo difaaca qaranka oo ku celinaya mar labaad shacabiga Soomaaliland anaga waxaan aragnaa maanta inaan ahayn wixii khilaafkeeda siyaasiga uu jiraa maalintii la xalin doonayay halkeedu leeyahay laakiin maanta ma waxa uu arkaa raasiyeena midnimada shacabiga iyo qaranimada ayaa kowno ah waana maadsantii salaam calaykum
danka kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee xisbiga uciid ayaa shir jiraayid oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu taageero u muujiyay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana hadalladiisii ka mid ahaa seen u dafna taasan maanta inoo balama ana tuutaa soo xireen insha Allah ta'ala walaa simayay ciidanka qaranka iyo shacabka difaaca qaranka walaa simayay wixii gudaheen ahaa weyn hagaajinayna ilaahay ma aadna subhanahu ta'ala ilaahay kale gamaal waxaan shacabka reer Soomaaliland shacaysay inaan la wadaago dagaalkii dhacay dagaalkii dhacay waxaan Ilaahay ka baryayaa intii ku dhaawacantayna inuu Ilaahay degdeg u bixiyo intii dhimatana inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala jannada ka waraabiyo inba waxa weeye aanu sheegayaa shacabka reer Soomaaliland maanta waxa loo baahan yahay ciidamadeen la isbarbar taaga loo baahan yahay dadweynkan baryahan socday waxaanu kaga gudbinaa midnimo waxaanu kala saarnaa calanka iyo ciidda iyo maamulka cawdiga Soomaaliland kuma socda Muuse iyo maamulkiisa Soomaaliland ku socda iyo shacabka reer Soomaaliland waxaanu maanta iska codsanayaa mid dibad jooga iyo mid gudaha jooga in ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland geesiyad ah in la isbarbar taago waxaana midnimo ayaan difaaca qaranka iyo midnimadeena iyo siyaasadeena iyo yoolkeena midnimo aynu ku dhameysanayna waxa la gaaray maanta maalintii aynu ka barba dagaalamayseen ciidanka qaranka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland waa inay qof kastaba u tuutaa xidha waloo simayay ciidanka qaranka iyo shacabka difaaca qaranka waloo simayay waa waajib ina saaran waa haway mustaqbalkii caruurteena waa ididiiladeen haysanay waa tanagu ku hameynay waxaan wax ku noqon karnaa midnimo quluubkeena waa in la madayo quluubteena haddii quluubtu kala jeesato Ilaahay bay noo sheegay subxaanahu ta'aala oo muray yimaado quwada jabta waan la fashilma waa inuu taak ilaalina qarankeena iyo umadeena shacabkeena wanaagsan ee dulqaadka badan leh ee goobta ah waa inaynu ka ilaalinaa waa inaynu niyadooda u adkaynaa iyo mustaqbalkooda aynu tusnaa inaynu baraari doono insha Allah ta'ala inaynu soo haajiri doono inaynu ka haajiri doono dalkeena insha Allah doonaya waxaan ugu gowaabinayaa dadkii dibadda ka hadli jiray waa waqtigeenu mid noqonayna
مد بحي قدهنا ها وين هجاتيننا وين اسكا قبلنا وفق قلعان إنه ومديسن أيين وقعان أدكو قبلتون إشاء الله تعالى وين ما أنت ضدك شعبك السومالان وين ما أنت نيدوده يهي ملدود الحوجية عدو قبل ما أنت وين لومدوده على هالكم على إسقاب صلاة وما ننتي أيين مدن بدينه يقوى دينه يشرفتينه أيين إلى ألين نوهي ما أنت تحسى ما أنت الهوس مسيح وحما أنت الهوس بهاي وحويه محاين الشيئين دلكين أدافعنا لأنه قصوا الدولي سين أدافعنا تحسى ما أنت إمو برنا أنا توتا وصوحي إن شاء الله تعالى danka kalena gudoomiyaha shirkadda qashinka ee Almis Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyay adeegyada ay u qabtaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa qodobkan oo faafaysa waxa inoo haya wariye Daawud Xuseen Xiiray ما تنيد عبد حسن عبدي عبدي وسياد وشك توحى كتير عاصمة هرقيسا شركة فربتن ورنع ذيك بالشدة كارهان نظافة دا يف في دورك إسلام ركاسينا وهاو القلاص ذي قشن كم وقاد الهاين بالشدة كنول عاصمة هرقيسا هذا بوحى يسرق الشيءنا لكل مو مت كم دا قدوميها شركة دا نظافة دا يف في دورك كارهان قدوميها شركة دا ألمس إيه تجمع الحين لبعضك تشون مستا محمد يوسف محمد علي وحن ويتي إيه إنه يشيعو بس إذا يوم مريان قشنكا كصبحة قدهن قوبها دي كده بالشدة سيدس كل ده مهرضها حافظها إيو قوبها كله إيه دي كده بالشدة وحنو كتشوابي سيد إنه أكسون هاي هرتا قشنكو ومر وديب مرنا وحويان ريسوس كني وهنتديني هدي لقى فائدة خنتي أدي كشركة دمر خاصي ay bulshada siirso way kala duwantahay hadaan soo qaato xaafadaha kale xaafadaha toddobaadkiiba horta hal mar baan u siinaa hadii aanay jirin wax dhib ah oo degdeg ah sida geeri oo kale oo cuntooyinka marka loo sameeyo dadkii soo shaqeeyay ama aroos oo kale aanay ahayn oo iyagu si degdeg ah u soo hadla adeega xaafadaha waxaan bixinaa toddobaadkii wax weeyaan waa hal mar maadaama qashinku qallalan yahay waxay inta badan ku xisaabtamaa wax weeyaan jadwalka shirkadu u dejisay qofkaasi jadwalka ayuu ilaashadaa sidaas aanay shirkadu toddobaad kasta jadwalka ku dhameystirtaa sida markaasi ku cad xeerka markaasi maareynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Soomaaliland in qofka markaasi toddobaadkii laga qaado qashinka aad ka ahaa hal mar waa okay way suuqyado kale suuqyadu way kala duwan yihiin suuqyada wixii ku yaala hoteello ee habeenkii soo saara cuntooyinkii wixii soo haray iyaga daily baan kaga qaadnaa siribadahana maalin kasta waan ka qaadnaa meelahan kale ee qashinka qoyaanka sida gobolnimo kale idaacado kale qaybta suuq hoose aanu maamulo iyaga waxaan ka qaadnaa maalin kasta ama wax weyn waa daily sidaas aanu markaa ku maareyna iskuuladu waa laba qaar waa kuwa dawladda iyaga inta badan dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa kale waxaan raacnaa jadwalka xaafadaha toddobaadkii hal mar baan ka qaadnaa oo wax weyn haduu jadwalkaasi wax iska bedelana waan wargelinaa ama beddelka gaariga haduu gaarigu jaban aanu keenaa kuwa kale gaarka loo leeyahay bareefadada iskuulkaana dugsi hoose iyo kuwa dhexe iyagana sidaas umaan ugu shaqeynaa marka adeega guud ahaan degmada waan wada gaarsiinaa meelaha markaasi qashka soo baxa oo dhan gudoomiye maxamed cali aanu kaaga mahadcelinayaa waqtigaagan ayaa waxaa aan ku weydiinlahaa waxaa jira xilli roobaadka in qashin ku xiro biyo mareennada mararka qaarkood hadaba doorkee ayaad ku leedihiin ka shirkad ahaan qashinkaasi biyo mareennada xidhaya kaasi oo ay dhibaato ka iman karto mararka qaarkood runtii horta asaliyan maaraynta qashinka siduu xeer ku dhigayo ama de ku jirta markaasi qodobada heshiiska ee public private partnershipka wixii qashina ee soo baxa horta shirkadaha ayaa ka mas'uula qashinkaasi meelo ka soo bixi karo waa la garanayaa ama waa suuqyo ama waa xaafado ama waa xafiisyo ama waa iskuulo ama wax weeyaan waa maqaaxiyo ama waa key street marka dhaaminkii wada lagu tuuray
hab illegal loo tuuray ama key dhisbinka lagu riday horta qaadida qashinka degmada dhexyaala shirkada ayaa ka masuula bulshaduna waxa ay leedahay doorka ah qashinkooga inay ku sameeyaan hayn kaydin oo ay ku hayaan dhisbinkii loogu talagalay oo aan biyamareenna la raacin wadana la dhigin meel la dhigin hadaba hadii wax xashiish ku soo baxo oo ka baxo faraha qofka muwaadinka ama qofka muwaadinka isagoon dalkiisa iyo dadkiisa ka naxayn dhibaatooyinka xanuunka ka imanaysa haduu biyaha siraadaha ka kala yaraade biyamareenka raacin horta dambi buu ku jiraa waxaan qeexayay markaasi ganaaxyada iyo ciqaabaadka ku dhacay xeerka maareynta qashinka ee iyo fayadhowrka magaalooyinka Soomaaliland xeer number 38/2018 kaasa markaa sheegay qofku inuu akhristo inuu ciqaab kala kulmi karo hadaba hadii biyuhu ay soo raacaan biyaha xashiishka la soo raaciyo wuxuu xanibayaa biyo mareenka ama ha ahaada dhirtanka baxday ee garanwaaga iyo wadmaxan isxiray ee isqabsaday ama taayir ha ahaato ama bac ha ahaato ama xashiish caadi ha ahaatee dee biyo mareenku wuxuu leeyahay mug wax kastoo mug lihiina marka muggii la dhaafiyo wuu qarxaa ama wuu fataha xilligaasi doorkanu ku leenahay waxa weeye haddii dhibtaasoo kale ay timaado inaanu u diyaarino markaasi gaadhi heegeena shaqeeya iyo markaasi shaqaalihiisi oo saaran oo ilaa inta wixii naga awood badan soo baxayaan ee deeqaylodhaantu ay gaadhayso degmada ama markaasi xarunta guud ee dawladda hoose ama waddada ay dhibaato ku timid oo anaga markaa naga awood booton xashiish ahayn ama dhagax iyo ciidi timiday oo markaasi ka mas'uul tahay markaasi iyadu qaybtaasi dawladda hoose anaguna aanu ka mas'uulnahay wixii qashina waxaanu ku maareynaa inaanu heegan galo xilli roobaadka oo inta badanna waxa weeyaan meelaha ay ka fatahaan ee wax xanibaan ilaa wixii muga duuleeyo la tandhaafiyo oo waxay xanibaan uu fatahaya si markaa bulshada kale ee waxa weeyaan dee muwaadiniinta Soomaaliland waddada marayaan ama waddada ugu xirmin ama aanay ugu fool xumaanin markaaba gaadhaan u dirna waan nadiifinaa laakiin hal fariin waan dirayaa muwaadin kaste oo biyomareenka ku dhow muwaadin kaste oo isiraada xashiishka u tuur hab sharci daraa eeg dadkaaga iyo dalkaaga inta ugu badanna waxa ugu wanaagsan iimaanka dariiqo wax laga leexiyo dee halkaad ka leexin lahayd meeshii wax haddaad sii caburiso macnaheedu waxa weeyaan dee inay daciifnima jirto marka qof kasta oo muwaadina haddaad u baahantahay in adeega laga qaado shirkadu waa kuu diyaar haddii kalena ka daabiyo mareenka xashiishka kulli kambanigu albaabkaaga ayuu garaacayaa hadduu kaaga soo garaac waayo kankugu xiguu garaacayaa dee waad isweydiinaysa albaabka wax loo garaacayo marka muwaadina adiguna ka daa ku tuurin culayskana ka daa markaasi inay biyomareennadu inaga dilaacaan waad mahadsantihiin gudoomiye maxamed cali su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye waxaa jira xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka ee magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland xeer number 38/2018 haddaba sidee xeerkaasi ugu dabaqdaan dadka qashinka soo raaciya biyaha xilliyada qaarkood maxaase tallaabaa ee laga qaadayo ku waajibaysa dadkaasi runtii horta marka la eego xeerka xeerku waxa weeyaan inta badan uu ku shaqeynayaa waxa weeye qofka si wanaagsan ugu dhaqmana wuxuu ka helaa ammaan iyo saxnaan qofka waxa weeyaan khalad sameeya ama bareedhana wuxuu kala kulmaa ciqaabaad iyo ganaaxyo qofka muwaadinka ah isagu ku dhaqmaya inuu qashinkii shirkadda loogu talagalay saaro wuu ku ammaanan yahay ka kale ee la yimaado diidmo iyo inuu xashiishkii lagu qabto isagoo tuuraya dee waxa weeyaan waa dembigu faraha kula jira inta badanna qodobka 12-aad ee xeerka markaasi maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka ayaa qeexaya waajibaadka shirkadu leedahay shirkadu waxay xaq u leedahay inay qashinka ka qaado adiguna aad la sugto shirkadu haddii ku iman weydo dee waad xafiiskeeda aad la soo xiriiraysaa haddii aanu xafiiskaygan waxa weeye kuu jawaabi weyno ama aad wax tabanayso dee dowladdii hoose aad la xiriiri kartaa markaa kadibna dee waxa weeye waa la isku keen yeedhayaa ama haddaanu kaa lagaa gardaran yahayna dee waa la xalinayaa haddaad qaldan tahayna dee qashinkii adigana waa lagu qabanayaa haddaba qofku haddii uu ku tuuro xashiish ama biyomareen raaciyo ama wada dhigo ama uu wax weeyaan meel kale ku daadiyo ama uu si qalada u tuuro dee ganaaxyada ku dhacaya waxaa qeexaya qodobka 60-aad ee markaasi ganaaxyada iyo ciqaabaadka cid kasta oo markaasi ku xadgudubta markaasi xeerka qashinka markaa ama si qalada u tuurta waxaa ka mid a qofku haddii uu xashiish iska tuuro meel qalada u dhigo ganaax baa ku waajib dee muwaadin adiguba muwaadin maa tahay akhrisa xeerka si aad u garato maxaa adiga xaq lagugu leeyahay maxaan xaq lagugu lahayn haddaba qofku hadduu tuuro anagu waanu warbixin baanu gudbinaa warbixintaasi aanu gudbino degmadaanu gudbinaa degmadu waraaq bay u qortaa waa loo yeedhaa qofka halkaasaa markaa marka hore dee loo mariyaa dee wixii ku waajibay qodobada ku sii yaalla ee ku waajibay qofku haddii xashiish tuuray oo caddayma loo hayo markhaatiyadii
halkaas markaas iyadana la mariya inta badanna qofka muwaadinka hadii uu xashiishka kaydiyo oo uu kaydin sameeyo company guu ku soo gaaraya laakiin isagoo ka cararaya baymanka ama maxay hayday kharashka ama isagoo diidma cadaanaba sameynayo uba haysan qof muwaadin inuu yahay adeegan inuu yahay khatar oo wax xanuun keeni karo oo fulxuma keeni karo oo isagu ku soo noqonayo waayo haddii deegaanka xumeeyso dadka iyo dunyaduna way xumaanayaan wasaqowad kaanta marka muwaadinka waxa kula talinaya farriinta si aan ama ciqaab ama dhib aanad ula kulmina da muwaadin xaq waxaad u leedahay xashiishkaaga inaad kaydiso kambeeniguna wuxuu xaq u leeyahay sida uu sheegay qodobka 12aad ee qodobka 12aad ee shirkadaha qashinku doorka ay ku leeyihiin markaasi gurida xashiishka maadaama ay sharci u haystaan wax weeyaan inaad kaydiso oo aad hayso kambeeniguna u qaado oo si nidaamsan kaaga qaado isna inaannu meel kale dhigine inuu kaydiyo inuu sii qaado oo sii gudbiyo oo uu gudbiyo gudkii loogu talagalay dawladda hoose markaasi ay kula kulantay gudoomiye maxamed cali waxa kale oo ku weydiin lahaa run ahaantii qashinka waxa ku jira waxyaabo fara badan oo dadka dhiba haddii ay noqon lahayd waxyaabaha dadka muda iyo waxyaabaha yaryar ee sumagu oo kale laga qaado ee la isticmaalo ama weelka sunta laga isticmaalay marka shirkad ahaan qaadaan qashinkii ee magaalada ka saartaan sidee qashinkaasi waxyeeladiisa loo tirtiraa qaabkeese loo gubaa oo sideeba baradu waxaad ka warantaa qaabka idinku arrintaasi u gashaan runtii horta shirkaduhu inta badan waxay leeyihiin waxa weeyaan waa qaadista iyo soo daadinta meeshaanu geynay inta badan waa waxa la yiraahdaa dump site meelaha xashiishka lagu daadiyo way fara badan yihiin mid waxa la yiraahdaa keenan oo kale weeyaano waa open dump site open dump site-kaasi waa meel godaha oo furan oo dab ka baxayo oo halkaa gaadhigu ku gubayo oo ay la joogto cagaftii markaasi ku hadba inta aan guban de ku walaaqaysay haddii uu buuxsamana markaasi isdhex gelinaysay qaybtii aadka u gubatayna gooni u saaraysay xashiishka cusub ee yimidayna maxay ahayday isagana ku hagaajinaysay inuu gaadhigu ku shubo halkii ugu habboonayd ee dabka soo gaadhayo haddaba waxyaabahan dadka mudaya iyo waxyaabaha sunta laga isticmaalay ama waxaan jajabay ama waxyaabaha tirtiridoodu inagu nidaamkaynu isticmaalaa waxa weeye shay kasta oo inaga taga waxaa toos loo geeyaa meesha uu dabku ka baxayo isagoo laba ah wixii annagu aanu qaadnay adkaha ahaa dee dhaam saydka adkaha bay leeyihiin kuwii kalena qayb la kuwadhay igu leeyihin cid kale qaabisan laakiin xashiishkaasi ilaa uu shuf beelo oo u gaadho meel aanu markaasi qofka u geysanayn dhib wax mudaysa iyo wax wax sumaynaya oo uu dambas noqonayo dabkaasaa lagu gubaa waxaa la jira shaqaale ilaaliya brotokoolka iyo nidaamka dee dhaam saydka oo kuu sheegaya gaadhiga ku shubay meel aan dabka baxayn marka inagu inta badan weli casirka maynu gaadhin landfill sanitary landfill oo dee waxaan intoo la kala saaro recyclekii loo kala saaro dee wax weeyaan xashiishka in yaru dhaamka saydka ay tagto laakiin weli recyclekeenu inaga ma dhammaystirna oo imika waxaynu weli maraynaa wax weeyaan waa qaadis iyo soo daadin iyo gubis marka taa waa laga bixi doonaa insha allah marka anagu inta badan halkaasaanu ku hubsanaa ilaa uu gubtana dee shaqaalaha kale dowladda hoose iyo mas-uuliyadda dhaam saydka markaa dowladda hoose iyadu le oo saasay markaa kuwa dayaduna waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna iyo heestii halku dhigeedu ahaa gabadh yahay baxsanii codkii allaha u naxariistay maxamed axmed kuluc waa anigoo cabdi xasan cabdiyah iyo axmed ismaaciil daahir oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. بحسني وانكو بسيلي عيا والبربارو برخذت فسيا قبر يا بحسني وانكو بسيلي عيا والبربارو برخذت فسيا ايا بلا ما مالمو اقل كوبوكسيا يا برعوين روبليو بنان كواروسا ايا بوركا ايو بغد كايلاشا Oh, oh, oh.
ayaan hirigta baali oo silac ku bayaaqi ayaan hirigta baali oo silac ku bayaaqi Bahsani wan kubusele Aya wil barbaro parhadet kusiya Gawari bahsani wan kubusele Aya wil barbaro parhadet kusiya Aya bala ma malmo aqal ku buksiya Ya burcooyin roob liyo banan ku warosa Aya bilista hawalay suri ugu baqa Ya gagabutaysto ciyaar ka gabooda Ya gagabutaysto ciyaar ka gabooda Bahsani wan kubusele Aya wil barbaro parhadet kusiya Akabari bahsani wan kubusele Aya wil barbaro parhadet kusiya Aya baya di sa kugu bad badaro Boga ana hedi aya kula bal hadao Aya barashada diyo araga bad sada Yad inda buudu diyo kawa imbashi Yan inda buudu diyo kawa imbashi Bahsani wan kubusele Aya wil barbaro parhadet kusiya Gabari bahsani wan kubusele Aya wil barbaro parhadet kusiya Aya kula bagolo, aya kula bulshaya Yan bahad soriyo, buraha kumarini Aya bod kayo, bahad ka ilasha Yan hirik tabaniyo, silik kubaya fi Yan hirik tabaniyo, silik kubaya fi